waxaan fariin halkan uga dirayaa marka koobaad ganacsatada Soomaaliyeed oo deegaamada ka soo jeeda oo xoolaha badan haysta halgan baa lagu jiraa ummada Soomaaliyeed mar walba halgan bay gashaa halgankii xurriyadda lagu doonayay 45 ilaa iyo 60kii dad baa barootaliyan ahaa talyaaniga la socday waa dhinteen ma noola caruurtoodina shaabad bay leedahay barootaliyan ahaa dad baa galo sharaf qaatay xurriyadina qaatay oo sharafkii qaatay oo dalkii xoreeyay caruurtooda iyaguna maanta darbiyada ku xardhay inoo sharaf leh sharafka ka harinina argagixisada dagaalkeeda wax ka gala dhaqaalaha bixiya caruurtiina ninka maxaan ku jiraa argagixiseega haysto wax ka horeeya dulaha ku noolaanina wallahi xooluhuna waa kaaga dhicilay kaaga dhamaanaya sharaf la'aan baa aadna dhimanaysaa aakharana cadaabti baad aadaysaa haddaad xoolahaaga ka hakarto waxa kan dadka aan la hadlayna waa dadka wax haysta oo deegaanada ka soo jeeda oo ganacsatada reer galmudug cid ka lacag badan iyo ka xoolo badan Soomaaliya kuma jirto xaaraan maqdaca weeye in deegaan galmudug 10 ay haystaan argagixis haysato oo wiilkaaga iyo gabadhaadi shaydaan maamulo meel ka yimid aan la aqoon waxaa la rabaa dadka reer mudug ama reer Puntland ama reer galmudug oo deegaamadan xiriirka la leh inaanu si isku mid ah cadowgaas dalka uga qabanno ganacsato xoolaha haysan maysaan imanna maysa ganacsatadu inta xoolaha haysato in ciidanku gaajo u baqtiyaan oo dagaalka ay ku baahdaan wallahi baqaarada waa rarayna idinka hortaaga ma rarayna hadina si sax ku keenin wallahi xawlaadu inaan shaqeynayn wallahi shirkadaha isgaarsiintu inaan shaqeynayn dagaal baan ku jirnaa dagaalka waxaa la rabaa ganacsato inaad gashaan haddaad gali weydaan khasab baan idinka qaadaya xoolaha meeshaan waxa weeye la isdhowran may inta nin dhinto oo nin wiilkii la toogto oo nin sharciga la marsiiyo inuu nin iskaga dul raaxaysto ira anuu ganacsigaa lacagtaan tirsanaya dadkuna ha iska baabeen cidnayda ka yeelamayso aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waxaad naga gudoomaysaan agabka yar oo isugu jira shidaalka iyo raashinka waxaad nooga gudoomaysaan qalbiga iyagii baa saaran baabuurta waxa saaran ma badna laakiin qalbigii butlaan baa saaran naga gudooma.